أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسلو هذا ورقة في النمي أعلن سيدة ميديا وفي النمي جمعة خوضة بحساسي أي نوصو سعودة فضلاً نلاتشوك حوق حساسي ميدوك مشرحين تمعارض كفرماجوا إن لواقون صداقة سوضة إسلام مركاسي نفرين حساسي سوس عري warka soo baxay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya gaar ahaan go'aanka madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku sheegay in uu hakiyay awoodaha ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya golaha midowga musharaxiinta ayaa talaabadaasi ku tilmaamay mid kor imaanaysa dastuurka dalka isla markaana xad gudub ku ah howlaha shaqo ee wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble محمد عبد الله فرماجو وحا او دلك او هرسيدي حصرت سياسة دي قلالاس امني او هاليس جلين كراح سيلوني دا صوماليا قرالك او سو ساري وحا او موجن ايا ان او سن كتنا سولين دمعي اها مد كرورسيقا ايا لغو يري حانشي دا كسو بحدي غلاها ميدوغ مشارحين تمعاركا غلاها ايا سو جيدي ان بيش عالم كو ايا وقون ستو فرماجو ايا لتلياشي سا قصو ديال وحا اينا كدل بدين شعبك صوماليات ان لقرب استاغو رئيس الوزارة محمد حسين روبلي ميدوغ مشارحين تا ايا شيغي ان ايقو آنكي كسو بحي فرماجو او اركان كو إن مدحوينها مدحليت كيسا دمادي او سيب برير اهي اوغو تنتي دستور كدالكا كنبين شيغي قضب ديسا تاسو كمرقاتي كعيسا إن او سنكا صوبحين مسؤولية ديسا إلالين تا دستور كا اونا موقض شخصي آن ديگينان شو سياسة ديد لحين او آن لغو آميني كرين حلكا اوغو سر ريا دالكا labo in madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo uu xagal daacinaya cadaalad u helida kiiska ikraan tahliil gabaad nasiinaya eedaysanayaashii ku lugta lahaa kiiska isla markaana carqaladeynaya habsami u socodka howlaha doorashooyinka gaar ahaan kuwa xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliland iyo beelaha banaadiriga ahi oo labaduba ka dhacaya magaalada Muqdisho saddex in madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday uu si joogto ah u jabiyay heshiiskii la gaaray 27-dii May wiiqayna awoodda ra'iisul wasaaraha daaraha isla markaasina awood gaar ah siiyo shabakada qarsoon oo barbar socda howlaha ra'iisul wasaaraha kuwaas oo loo qorsheeyay in ay madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday u booban doorashooyinka dalka midowga musharaxiinta ayaa waxa ay sidoo kale soo saareen 7 qodob oo badankoodu ay ku muujinayaan inay garab taagan yihiin ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble kuwaas oo kala ah kow in ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu dardar geliyo howlaha doorashooyinka iyo cadaalad u helida kiiska ikraan tahliil laba in golaha wadatashiga qaran uu shir degdeg ah isugu yimaado si loo howlgeliyo qorshaha doorashooyinka dalka looga saaro xaaladda kala guurka ahi iyo qalqalka siyaasadeed saddex in madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday loo aqoonsado isaga iyo la taliyaashiisa qaswadayaal liddi ku ah xasiloonida dalka afar in ciidanka qalabka sida ay ka fogaadaan kumilinka siyaasadda sida uu qabo qodobka 127-aad ee dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-dii May shan in shacabka Soomaaliyeed dowlad goboleedada iyo beesha caalamkuba ku garab istaagaan ra'iisul wasaaraha sidii uu cadaalad ugu heli lahaa kiiska ikraan tahliil iyo sidii degdeg loogu qaban lahaa doorasho la isku raacsan yahay oo jawi xasiloon iyo nabadgelyo leh ay ku dhacdo lix in laga fogaado wax kasta oo xasarad iyo dhiilo colaadeed abuuri kara meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo isku dayda in ay dalka qalalaasa amni ka abuurto todoba golahu wuxuu mar kasta diyaar u yahay talaabo kasta oo lagu muujinayo amniga iyo xasiloonida dalka si kastaba ha ahaatee hanjabaad culus ayay hawada u marsiiyeen madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxayna beesha caalamka ka codsadeen in ay u aqoonsadaan qaswade dhinaca kale lafta gareen oo ka hadlay khilaafka Farmaajo iyo Roble madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lafta gareen ugu horeyn ka hadlay dhexdhexaadinta ay ka dhex wadeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wuxuuna sheegay inay weli ku rajo weyn yihiin in wax kasta wadahadal iyo isfaham buuxa madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xusay in khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya uu dib u dhac u keeni karo dalka iyo doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo wuxuu sheegay in si looga hortago inuu dalka galo xaalad hubanti la'aan ahay ay sii wadi doonaan dhexdhexaadinta ay ka dhex wadeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli uu xoogaystay khilaaf ku dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble isla markaasina ay soo saareen qoraal iska soo horjeeda madaxweynaha waqti ka dhacay Farmaajo ayaa qoraal uu shalay soo saaray ku sheegay inuu awood dhimis ku sameeyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uu horay ugu wareejiyay qabashada doorashada iyo qorsheynta amniga halka ra'iisul wasaare Roble uu qoraalkaasi ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka dalka isla markaasina uusan u hoggaansami doonin si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka ayaa iminka waxa ay maraysaa
ميل حاليس اه اسلام مركاسينا وحا السبب تاسي اسكاله مده وينا وقتي كدعاي اي كورسيقا جعل ان مرنبا اوغولان دونين ان لغا قوليشتو حتى وحاو اوغولان دونين ان مرنبا او قلدن يهي اما قلد كيس الله شيغو فضلا دب او داور كيني هوري اي علان سيدا ميديا حوك حساسيا عيدا ما ادو فربادن او قبي اهان بقبصدي اما اسكو هريري يقرون كادن عدم اقارد مقدشا اي التركيش ايرلان او قبي اهان بما تباقاتي كد مركي اللو قادي انو صور راعي لقر قبع فهد ياسين حاجي داهر هسا آتي عيدا ما نبسوك داهي ايا اسكو هريري يقرون كادن عدم waxaa maanta baaqday dulimaadidii ay diyaaradda Turkish Airlines ku iman lahayd magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya warar kala duwan ayaa ka soo baxay sababta keentay in diyaaradda ay maanta baaqato iyadoo ku hakatay dalkaasi Djibouti dagaal qabe Faad Yasin Haaji Daahir ayaa laga doon doonayaa markii uu soo dega garoonka Aden Cadde in gabi ahaanba gacanta ay ku dhigan ciidamada ka amar qaato Ra'iisul Wasaare Roble garoonka diyaaradaha Aden Cadde ayaa waxaa saaka lagu arkay ciidamo badan oo ka tirsan nabad sugidda waxayna taa keentay shaki ku aadan in diyaaradda Turkish Airlines uu saaran yahay agaasimii xilka laga qaaday ee dagaal qabaha ahaa Faad Yasin Haaji Daahir kaasoo ay dacwad ka taalo maxkamadda ciidamada qalabka sida war loo kulsoonaan karo oo laga helay saraakiisha garoonka diyaaradaha Aden Cadde ayaa sheegaya in shirkadda Turkish Airlines ay ka cabsatay inuu qalalaasa ka dhasho duulimaadkeeda maanta oo la rumaysan yahay inuu saaran yahay dagaal qabe Faad Yasin Haaji Daahir garoonka diyaaradaha Aden Cadde ayaa waxaa sidoo kale soo gaaray ciidamo kale oo loo malaynayo inay ka soo horjeedaan in Faad Yasin uu yimaado Muqdisho taasoo cabsi ku abuurtay shirkadda Turkish Airlines iyo gabi ahaanba shaqaalaha ka shaqeeya garoonka Aden Cadde sababta diyaaradda Turkiga ugu hakatay garoonka Djibouti ayaa lagu sheegay qalalaase laga cabsi qabo inuu garoonka ka dhaco markii maamulka shirkadda Turkiga iyagana ogaadeen ciidanka soo galay gudaha garoonka diyaaradaha Aden Cadde isla markaasina waxay doonayaan markii uu soo dego Faad Yasin in gabi ahaanba diyaaradda ay kala soo degaan sida ay ogaatay calan sida media Faad Yasin Haaji Daahir ayaa qorsheynaya inuu soo raaco diyaaradda Qatar Airways oo gelinka dambe ee maanta imaanaysa magaalada Muqdisho Faad Yasin ayaa la sheegay inuu maanta Muqdisho u imaanayo si uu biri uga qayb galo shir la qorsheynayo inuu yeesho golaha amniga qaranka taasoo lagu sheegay in lagu soo bandhigayo kiiska kiraan tahliil horey ayuu u shaaciyay madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laakiin cid aqoonsatay ma jirto shirka uu ku dhawaaqay Farmaajo si kastaba ha ahaatee ciidamo aad u xoogan ayaa la wareegay garoonka Aden Cadde magaalada Muqdisho diyaaraddii Turkigana gabi ahaanba waa ay baaqatay oo waa ay ka cabsatay waxayna ku degtay garoonka caalamiga ah ee dalkaasi Djibouti dhinaca kale madaxda maamul goboleedyada dalka oo qoraal wadajir ay ka soo saaray khilaafka Farmaajo iyo Roble iyo kiiska lagu muransan yahay madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ayaa warmurtiyad wadajir ah ka soo saaray khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaarihiisa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya Puntland Koonfur Galbeed Jubbaland Galmudug iyo Hirshabeelle madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani madaxweyne Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqor iyo madaxweyne Cali Guudlaabe Xuseen ayaa waxay qadka telefoonka uga wada hadleen xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka uu marayo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxay ka xun yihiin khilaafka soo noqnoqday ee hay'adaha federaalka Soomaaliya oo ah midda aan u adeegayn danta qaranka horseedi karana xasilooni darro amni iyo dib u dhac dowladnimada dalka Soomaaliya ee xilliga kala guurka ahi sidaa daraaddeed madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay soo jeedinayaan qodobada soo socda kow in dhammaan wixii khilaafaad ahi lagu xaliyo tubta wada hadalka lana joojiyo qoraalada sii fogeynaya xal u helista khilaafka sidoo kale la tixgeliyo ku dhaqanka dastuurka ku meelgaarka ahi ee dowladda federaalka Soomaaliya laba in la ixtiraamo laguna dhaqmo heshiisyadii ay horey u gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah 17 Sebtembar 27 May iyo 22 Agoosto lana sii xoojiyo wada shaqaynta guulaha lagu gaaray ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha ka ah ee lagu fududeynayo qabsoomidda doorashooyinka dalka saddex in xaaladda baaritaanka kiiska ikraan tahliil faarax loo maro hannaanka qaanuunka dalka iyadoo loo madax banaynayo hay'adaha ku shaqa leh afar madaxweynayaashu waxay ugu baaqayaan guddiyada farsamo ee hirgelinta doorashooyinka ee labada heer in ay waajibaadkooda u gudaan si waafaqsan habraacyadii doorashadii ee la saxiixay 22 Agoosto shan madaxweynayaashu waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato xasiloonida iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan oo xalaal ah oo qof kasta ay ku qanci kara lix madaxweynayaashu waxay beesha caalamka ka codsanayaan in ay dadajiyaan taageerada farsamo iyo dhaqaale ee hirgelinta doorashooyinka dalka todobo ugu dambeyntii madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay shir isugu imaanayaan
مقالة قروة كو إلا باتنك إلا سدح إلا باتنك سبتمبر لابكوني كو إلا باتنك سي آي اوغا أرين سدان در در جلين تاقب سوميدا دور شوينك إيقود أهان حالة دالك سيكستوها آتي سيدي لغا فيلي مدح دا مامول قوبالي دالك قار أياق بي أهان بكا ويعدي إن أي قرب سيان رئيس الوزارة محمد حسين روبلي هسا آتي شانت مدح وين وحا أي كوي شيين إن أي ميسك ودا حدالك سوو كينان فرماجو روبلي إيه دمان إن تاي قسيسو دولد نمد دالك fadlan aragtidaada ku aadan khilaafka farmaajo iyo rooble iyo dalka halka u socdo whatsappka shaashada kaaga muuqdo cod noogu soo dir adigoo ku soo koobaya 3 daqiiqo oo kaliya adigoo raa mowduuc kale aad galeynin waa mahadsantihiin taageerayaasha calan sida media dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka